والصلاة والسلام على اشرف المرسلين محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد ايها الاخوه. وهنكهد للدارنا موضوع كوبا او سيسا ثمار الايمان في الحياه. ايمانكم ملها وانا لاشكو nicmo alla bixiyo subxaanah wa tacaalaa dunida korkeeda iimaan baa ugu qaalisan ilaahayna wuu ugu mano sheegtay dadka muslimiinta ah iimaankaasi waxaynu wada naqaanaa aakhiro inuu raad weyn leeyay oo ah wax qure lagu badbaadaya maalinta qiyaamaha ciddii aan ariiqaa raacinina inaanay janno gelin innahu man yushrik bاllaahi faqad xaram qofki ilaahy ushrik yeela naar buu waajibsaday ama janno waa laga xaraam yeela laakiin aakhira waa hayb adduunkan aynu joognu raadku leeyahay haddiiuu raadkii adduunka midhihii laga rabay iyo muuqaalkii laga rabay inuu xaqiijiyo hore loo arki kari waayo waa wax shakiyo naxdin kugu beeri kara imaarta adduunka uu ku leeyahay iimaanku fardiga ama qofka muslimkaana way ka muuqataa jamaacada ama kooxda ama bulshada muslimkaana waa ka muuqataa imaartaasi rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala wax ka midaynu tilmaami doonnaa دبتنا محاصة بابي قاركت دي لوايين لوايين وتلمامي إلهي قرآن كو وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم رب سبحانه وتعالى وحقه نونية كوى مؤمنين تأجيت توصن yacni iimaanku hadday dadku rabbigood rumeeyaanoo raacaan ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan nolosha bini aadamku waxaa maaddadda ku shaqo leh caqligu ku isticmaalaa laakiin waxaa jira as-ilat alxayaa ama life questions aanu weligii ka jawaabin awoodna u lahayn afar kun iyo shan boqoloo sano wax ku dhodhow ayaa maanta qoran filosohigii falaasafada <laughs> caalamku ay ka tageen walinajawaab saxa lagama hayo su-aalaha ah maxaanu noolay xaggaan ka imi xaggaan ku socda maxaa dambeeya m laving <laughs> her maxay noloshu tahay infilosohy ansar ma leh xaqiiqad waa taa إذا جواب تقول حقا سوى رب السماوات والارض ولذلك بابن ادم كوين بدنا كمدي وحو قرطاي وحو كشقين يا وحيتي يعني ميكروفون كان هركي جايالا وحا الله غرتي محل لو سمي هدي لا يا ويا لو قيمه ماله ادان لا ينسي الله استعماله يا وحي لو سميه قيمه ماله wuxuu qiimo ku leeyahay in la garanayo waay loo sameeyey insaanku hadduu garan kari waayo waay uu dunida u joogaa muxuu u nool yahay qiima ma leh walidaalik bay falaasafada qayb ka mida existenceka kuwan aaminsan falaasafat alwujuud waxay ku tilmaamayaan waa cabath ama waa dheeldheel dunida korjoogood kisada dheer ee macruufka ee filosofkii faransiiska ugu dambeeyey islaantiisa xaaskiisao qosala yuu arkay markaasuu middi geliyey wuu dilay kadib buu la hadlay boliska ninkii haystay wuxuu yidhi waxaan dilay haweenaydii aan qabay ee boolisku shaqadiisa ha qabsado waa akbar filosof cahdigaa noolaa wakhtigii discard uo madaxweynaha faransiiska ka ahaa waxa lays weydiiyey caqlu aransa ayaa xaaskiisai dile maxaa la sameeya madaxweynahay gaad oo giskada waxaa layihi balbaro horta ninkan wiiisa suu wax yahay markay booliisku waxweydiiyaan waxa ka soo baxay inuu ninkani caqligiisa qabay wax dhibana aanay haysanin laakiin waxa qura ee ku klifa uu tilmaamay noloshu buu yidhi waa dagaal aan gebagabadeeda garanayo nlo nolo imannwa adambyaamiamarkaa waaa arkay bu yiaasaygao qoslayso waxaanisii buu yii waktigay ugu farxad badnayd haatana ka bado ha dhaafto ayaau dilay bulw ciidanka lama geliy bul hadaad ogtahay ciidankaagu inuu abayo illowba ilow inuuabayodaala qimamal buu leey inad dagaalantaa in lasii oolaada qimamablmar hada ai daaaaa isuagee madaweynahoodii wuuidi waxaa ceeb ku ah rance inay caqligeedii xidho e us caliya hagee bii e lini askaxeed ha lageeyo meelaha laskaga hayo wax kaloo la sameya garanmaay يعني متاهات تيه ورير بو دوني دا مؤمن كدب الله إلهي مركاو سبحانه وتعالى وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى نلاش متاهات كي دوردن أما اللومستي دوردن با إلهي سبحانه وتعالى قفك كأ مؤمن كأه چيدو قبحيي ومطمئن كن نغضه wlidalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeya aladiina aamanuu walam yelbisuu imaanahum bihulm ulaaئika lahum اlamnu wahum muhtaduun baa rabi yidhi subxaanaه wa tacaala kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmin dulmigao halka kan shirki baa loo jeedaa gaalnimo aan dhex gelinnin ulaaika lahum lmnu baa ilaha yidhi kuwaasaa nabadgelya usugnaatay nabadgelya waxa ugu fiican nabadgelyadaa naftaada ay degantay xasiloontay aan warwariyo walbahaar aanu ku haynin aan buufiskugu dhicin ilah wxuuley uwaas mni akli mni nasia iyo amni harijiyaba way leeyhin yolabay daddgn yihi xaoonqofka alqad walqadar rumaysani duniduba roblem kumahayso maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi qadaa iyo qadarka ilaahina subxaana wa tacaala in rabbi maamulo qofka rumaysan dunidani inay ilaahay gacantiisa ku jirto isagu uu maamulo dhib kuma hayso marka lan yusiibana buu taagan yahy waxbana asiibi maayaan ilaahay intuu noo qoray mooyaane idan waa muman lqalb ilahy wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun iyagaana hanuunsan sa wgeed baa ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa rabbi leeyah subxaana wa tacaala laa yadil ma lumo ma dhumo fi dunya walaa yashqaa ma kadeed mabaa ilaahay leeyah kadeed iyo dhibina ma qabsato ee waa qof garanaya waxa uuu nooliyey garanaya meesha uu ku socdo garanaya ahirada dambaysa garanaya ariiu mari aha qoa biadm adi inta laqaado aar cidlaa lgu dhigo aan tilmaamba lahayn waadiu dabwrgidhaaad socot aggaaa iidbaaiaga idbaita dhawaba ciidbaakaigta wa aanlhayn timaam waxaad calaamaathud aanwadanin qofa bi adakmarkuudiinlynoocaasi waa qof saxaare taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliya muxuu halkan ka qabanayaa dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leeday maxaadu nooshahay haddaad garan weydo tiihi baad ku sugantahy ilaahai wuxuu kaloo qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun ayiba man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa muؤminun falanuxyiyannahu xayaatan طayiba ilaahiy wuxuu leeyay ciddii camal wanaagsan samaysa lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee jandarkiisu wuxuu doono ha noqdo wa huwa mumin isagoo mumin ah camal suuban ayuu sameeyey isagoo mumina ah ka ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu adawaatu tawkiid baa laysugu geeya laam iyo nuun iyo fala nuxyiyannahu noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa ilaahay leeya xayaatan tayibatan nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa ba ilaahay leya subxaanah wa tacaala nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira w mc yoha intaad gacanta ku haysataa ma aha nolosha fiicani nolosha fiicani waxaweeyaan intaad imaan haysataa intaad dgnin tahay intaad nolosha xasilooni ku qabtaa intaan warwaryo walbahaar ku h intaad ychologcal qof degn oo ailoon tahay aaabadi nebi moxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax lacunabaan haysanin bale nebi maxamed baa noolaa aadaaab baa nbiga u yimi gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay nolosha ku adkayd ay hijroodeen markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi waa nebi maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed laakiin nolosha rasuul alla soo dirto hliyybu ahaa nolosha qof mumainkuabuu ahaa nolosha adduun waa dadkii wax ka bedelay qaadada u ahaa عد أن حصل لونيني وح ما بدشوا إلهي الماما الإمام يقوى كني إيماني عمل صالح عدي لجهلة نل طيبه أيولي عد لجوه يا يدم حيلاضه إلهي بروحه ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ومن أعرض عن ذكري أنا جحص cidda ka jeesata baa ilaahay leeya subxaana wa tacaala faina lahu maciishata dank nolol cidhiidrhiya buu leeyah nolol cedhiidrhiya nolosha cedhiirigi waa maxay waa in bini aadamku maala inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horeeyana garanin ka waran maanta adduunka aynu ku nool lahay siba western societyga oo wax haysta dhaqaale haysta

dad muxuu isu dilayaa maxaa nolosha loo nacay qof bini aadam inu geerida nolol ka doorto waayu tanu nacay isagooan meel kalena wax ku ogayn wadhadeen waxaynu baahanay si bal mushkiladan xalkeeda loo raadiyo in dadka weshneer la siiyo oo la weydiiye qof alo isdilaya aba sababta isu dilayo xoahan iyo daymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalaana si xal loogu heli karo dadka ha la weydiiya bay yidhaahdeen questioneer ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan laakiin see loo garanayaa de ka isdilayiyo kaan isdilaynin dowladdu go-aan bay qaadatay ah inay yadu samayso meel laysku dilo baarlamaankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo dowladdii waxay qaadatay meel laysku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo lagu caawiyo qaabka laisu dila ugu fudud inuu maro laakiin ay ka horayso markuu qofku yimaado kuwashaneer in loo dhiibo oo laga qaado bal waxan uu ka fekarayo iyo sababta keentay inuu isdilayo waxan in laga buuxiyo loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo aha dhimannin haddiu sa diido loo sahlo sida ugu fududee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar ugu dhibta yarle inuu isu dili karo dowladu meeshii bay furtay kuwashaneeadii baa la buuxiyey dadkii baa waday dadkii waxay noqdeen tira aanay dowladdu filaynin waddankiiba qayb dhanoo ka mida quyu u gashay maslakhii dadka lagu biraynayey meeshii dadka lagu gawracayey q baa loo galay dabeetna dowladii way gilgelanto dib baa loo fadhiista waxaa la yihii dhaksa ha loo xidho wixii dhimanayaa ha dhintaane waxba ayaan kuwa shaneer dambena la weydiinin waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineerraah oo maxaa laydhaha looyerraa oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hogaamisa in badanoo ka mid inay yihiin waayi ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaanoo duraggaasi cabbaan waxay laayihiin alxayaat ayiba dunida bay leyihiin dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah ريكورد كودو و بلو زيرو و وحان شريم إلهي باو بلان من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة بأي الهير كي إلهي وحلي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى نولا العيد يبال أطل wa ilahay qur-aanka wuxu inoogu tilmaamayaa alaa bdikri illaahi tamain lquluub ilaahay xuskiisaa biniaadamka qalbigiisa ku degaa bka exaad aan tilmaamayno qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku muminiin dhaban noqdaan in ilaahay hiilkooda garab taagan yahay allaahu waliyu ladiina aamanu ilaahay baa u wliya oo muciin iyo nasiiru ah kuu gargaaro noqonaya alladiina aamanuu rabbi subxaanah wa tacaala quraanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey dabeetana bad fuulay baddii doontuu fuulay laga tuuray xuutad ama nimeri weyl uu liqay ka dibna nimeriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa

وكذلك ننجي المؤمنين هيري وكذلك سيدا صوك يعني ننجي المؤمنين بإلهيري كوى مؤمنين تانا نوبد بادنا وراكو حت المام هدي ايمان يا عبس الرسم يا لا اهل كبل شاهن ان الله سبحانه وتعالى عرك يا دولك ببركته دو دو ولو ان اهل القرى au aw lafataxna alayhim barakaati min asmaa wlr ilah wuxuuleey subxaana wa tacaala haday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani imaaniye hadii laga heli lahaa yaa laka cabsi waxaan u furi lahaaba ilaahay leey barakada cirka iyo dhulka aalada ilahy wuxuu yihi flama nasuu xada mima ukiruu bi marka ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka mido ay ka tageen dintii فتحنا عليهم أبواب كل شيء بإلهيري الباب كاستوان فري الباب كالله قال الله الباب كبركات الله وقول الله فريا لكن كوا الباب والبا والله فريا يضل الله مثل مد قال؟ يمد الشر يمد الظلم الباب كستوى إلي إلهي حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون إلهي كبران بالرب سيئة سيئي كبران

وهي بركة له اي نفر يا ربي سبحانه وتعالى. قران أنت اي أنه ربي وحو كل شيء جايا يا شرفتي يا ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. الا يا رسولك يا مؤمنين تعالى. munaafiqiintana ilaahay wuxuu ku tilmaamay maciize iyo sharafti baad dad kale ka raadcaynaysaan idan muminku haduu mumin dhaba yahay waa aiiz waxaa ilaahay qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jiraee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro wa kaana xaqan calayna nasrulmu'miniin waxa korka yaga saaran baa rabbi leeyah subxaana wa tacaala inaan u gargaaro او هيليا كو مؤمنين تا انا لننصر رسلنا والذين امنوا في الحياه الدنيا ويوم يقوم الاشهاد يا ايها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم الهي وحليي هدي مؤمن دبا عن نقطتان وان دين هيلينيا بل قران المامية إن ربك الدفاع دونه إن الله يدافعه adiina amanuu ilaahay baa ka difaacaya dadka muminiinta ah maanta dadka dacafada ee dunida ku nool dowladaa waaweyn dowlad ka mida hadday tidhahdo xilfi istraatijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday dadku uu farxaya waa boodboodaya imanka maraykan kenya uu yidhaahda anaa qaaday xilfi istratijiya an wadagelaynay oo nabadgelyadiinna anaa qaaday waa la farxaya waxaa laleeyah توليدي الدنيا دو حو يد بين الدفاع الشو عيدنا انو قمصوا على رينش كون ران الهي بالانقاضي قاضي يسوق الدفاع دوره اذا الهي سبحانه وتعالى او قاضي من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب الهي تلمام او لي يد يد كان غير عدة نعد الدقا لقا الشه دقا البانوي اعلاميه يبان ربي الله سبحانه وتعالى الى القران كو حكت الماما iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn o aanay kaa gacan sarraynaynin walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila ilaahay u yeeli maaya baa layidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan qur-aanku waxa uu tilmaamaya haddii iimaanyo camal saalixa laynaga helo دندتا تلد يدين قعانت اللي نوقلين ايه. لينا ما كان سينا ايه. عبس دا ينوقلش ارتنا الهينا ايه. الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ilaahay baa ballan qaaday su-aasha iswaydiinta leh waxay tahay haddaba ballamadan haddaad arki weydo xaggee wax ka jiraan meeshani waa equation xaggaa aayada taallo xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii ilaahay wuxuu ilaahay yaboohayna waa in la arkaa dhulka lagu arkaa هدي لا وايو ما يبوها إلى هاي بان رونا هين ما يا وادب سيلو فيرفاي <applause> كارين دبي التاريخ شاهد على ذلك بني آدم كونو لا تاريخ ضايع ودليل دوني نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا صحابة ديسي iyadoo laba dowladoodoo waaweyni dunida ka tariyaan bershanes iyo romanes bizantiyiintii oo laba quwo oo xoog badan labaduba yin boqollaal kun oo ciidamoa haystaa dhul aada u tiro badanleh ka taliya oo duwal waaweynoo jiro ay yihiin ayaa nebi maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wassalaam saxaare cidlaah ooaan dowladnimaba ka jirin qabaa'il wadadega ah maka iyo madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin sulto sare ma jirin qabaa'il wadadegoo qabiilba meel jooga bayhay dadkii bannaankaasi deganaa saxaare deganaa oo aan ahayn meel dhaqaalo leh oo aan ahayn meel dowlad leh resource la tilmaamo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin ayaa nebi moxamed ilaahiy usoo diray subxaanahu wa tacaala nebiyu llaahi moxamed calayhi salaatu wassalaam diintan buu u sheegay way qaateenoo way aqbaleen muddo markay diidanaayeen kadibna way ku dhaqmeen less than fifty years konton sano wax ka yar ayay bini aadamku intuu deganaaye taarikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen ayay gaadheen from spain ilaa ya jayna inta u dhaxaysa dhulka inta aleeg waxaa ka taliyey tiradadoo yar oo iimaan laga helay oo aan dhaqaale wadan oo hub casriyo wadan oo waxba wadan taarikhda baniaadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabdaaan haystay kun sano ka badan inuu dunidan ka telinayay oo ay ahaayeen iyagu dunida dowladda koowaad oo aan cidilabaynaynin in every aspect hadday cilmi tay way hogaaminayeen o hadday dhaqaalo tahy way hogaaminayeen oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hoggaaminayeen oo hadday diin tahay way hogaaminayeen wax kastaoo bini aadam miqyaas looga dhigo wax kasta oo nolosha mishar maanta ama valyue lagu qiimeeyo ah way ku hoggaaminayeen waxaan leenahy waxa la xaqiijiyey waxyaabihii rabbiyaboohay muuminiintu markay dhacday ilaahi subxaana watacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibuu wuxuu leeyahy wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhaafakum nnaas waxaa xasuusataan baa rabi ilaahy subxaana wa tacaala mara ahaydeen dad tira yar oo mustadcaf ah minority group laga xoog badanyayoo la dullaysta a ahaydeen oo weliba takhaafuun an yatakhaafakum nnaas aad ka cabsanayseen dadku inuu idinkala boobaba دبتنا إلهي محولي فآواكم وأيدكم بنسره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون إلهي بعد بيت سبحانه وتعالى إذن هوي أو إذن أيد أو إذن تاقيري أو قوشي كو أو في عن أو طيب إذن سيي سي سيء إلهي يقوم هدع لسان إذن أيها الإخوة وحلنا تاريخ waa shaahid taarikhdu waa wax sheegaya oo tilmaamaya wacdigan ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen maantase waxaanu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin iyagoo aroun two billion laba bilyanoo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay aan bulshada dunida wasniba kulahayn eellaysugu imaado ay qiim uleyi aanay ka muuqanina ahaan markaemarka dadka oo ego dad aaliiinoo badani waa ku jiraan lin dad imaankoodu damaystirma kuma jiro waa ku jiraan dad badanooaiininqoaaa aakhiraa qof qof laysu xisaabiyaa aakhira ilahy wuxuu ley uraadabaa ku imanaysaan nina cidi lama socoto laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya adduunka inta joogtaan waxa layidhi jamaacadiinnu haddaa xaadkaa gaadhaana abaal marka waa leedin haddaa gaadi waydaanna ciqaabteedaa ledin nebiga calayhi salaau wasalaam ba wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono مركزي جبردي لشوك تسحابي دايد واحد تري نهلك النهل ما وحنا له لا وفينا صالحون يضدت كون ونكسرين نقول شيران وضد ورا نعم بو نبي كوري إذا كثر الخبث أنت حمي هداي بضطها يا ولا سكين هلا جيا نبي عليه الصلاة والسلام ثم تبعثون على نيتكم أفول با كاركيس الله صار يا آخره أو دتك قفل بمسؤولية دينتي كجها كتب الله ويديني يا إنت إنتادي ما جودتي هذاجو بس كين كيسوق إسكا مريه كيم حوينا هي كي وزير كها هي كي مال كها يستي كان وحبا يسنين تسكو عقاب ماها اسكو حسابنا ماها إلهي سبحانه وتعالى وحليه هاي قرآنك لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها

dadamakhayrbaad uaaisaymise arbaad uhogaamisay kii madax noday madaxnimadaad la weydiin idan akhir dadku markuu yimaado waa qof iyo gaarkii ama adduunka waxa uu nbigu tilmaamaya bulshadu inay isku xian taay aha way lea ar iman aan egno imantijai gu alhsaaa waaaam wuleimanuwu u boo

قارا أو أن الله شبه وحبك حين ولا ككم مؤمنة يا كوا قال يا كوا منافقة دق <applause> كوده لا كلا ويا ما قف كوجح الرميسين بعد دقن كيس كان ترالة هدو إيمان كود هي. هاي أما صحة كلاه بهنا وقارسي سين هاي سلوك كاجا بيهيفير كاجا دق كاجا وينو كم ولذلك من نبيه عليه سلامة سلام. حديث كحسن صحيح يقول المامي يو imaamu termedi abu daawuud ba warinayaan akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa buu nebigu tilmaamaya dadka waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaqda fiican leh akhlaaqdu waa shay ballaarhan haddaad aragto umad tuugannimo iyo bean iyo xan iyo cay iyo maagis iyo dil iyo dhiig iyo ribo iyo ya... wixii macsiba la sheegay ku jirta iimaankeedu intuu gaadhsiisanya marka إلا هو إيمان وحا وحا عليا قفك إيمان كي سحتكو قارتي نبي محمد حلي عليه الصلاة والسلام لا يزن الزاني حين يزن وهو مؤمن قفك الزيني سنة يا مزني استوختك أو سيني سنة يو إساقو مؤمن وكمال الإيمان كشره لكن وحو الزيني استا حد إيمان كيسو ضعيف ضعيفة وحاران تكي علن كرواهي قرآن قوحي نوشيغي يددكو هدو إيمان كي سحوغي نبي يوسف oo gabadhii boqorkuba qabay oo qurux badan say culammadu sheegaan albaabada u xidhatay oo keligii uu yahy oo uu adoon yahay oo dadku meelahay reerahoodu degan yahiin waa waxay siaan waad ceeboobiiyo haddii lagu maqlo meel lagu ceeboobaba aanu joogin dhulkiisii iyo dadkiisiibaaanula joogin oou keligii yahay oo ay weliba iyadu hunguraynayso ay ledaay hayhaat ayleday soo dhowow dabeetana uu leeyahay معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي وإيمان معاذ الله بلي إنه ربي أحسن مثواي إيمان بودي دين وزنسته قبر قبر قرح بدن وبقرطوية القرية شوكته والباب حراطية دا قضابة وعد لك هالشيء ووليبا كحوق بدن وأدون كيدي يهي يشقاله هدي ويهي وكرب طفيع الكارين وسمايه أيو دي كان سوق قبل ير لوجة تاجل أيه ما كان سجى إيمان كيسين تو قرسي سين يسوق دبى أردية لعك تكو بحنا يا قارع قوته أردية يعني هو يعني إيمان كا ضعيف وحد أحد قارع أن الزنا نبي محمد وحلا ولا يسرق الصارق حين يسرق وهو مؤمن توج وحم حضه وقت جو حضه يسوق مؤمنة يعني وحويان ضعف في الإيمان ملي ليه إيمان كزيرو أبو مريه لكن ضعف في الإيمان بيرسنت يربك وشره imaakiis wuuu ka cen ar aayeimaanka waxa loo baahan ya xadulyaqiinuamaaan haddii lagu yidhaahdo guriga kan gabadha dunida u qrux badan baa joogta waxa lagu ogoliya inaad la tumato intaad doonto sharti quray ku xidhantay waktigaad damaysato tumashadaada waa one way out dib loo soo noqon maayo albaaba xagga hore ka furan aggaa dabbaa ka shidan naartaad ku dhacaysaaun gal tabaqan sare intaad doonto tumo en horow soco bani adamka intee yeeli lahayd gurigaa dab dhinaciisa lagu shidoo laydhado galoo agga kale ka baxcidnama yeeshee waayo dhakugaraadle iimaan dhabuu rumeeyey dabkaa in la gelaya haddii meeshan lagalade maa qofka rumaysana akhiro in naar la gelaye haddana wada

ضعف في الإيمان أي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام أما بقرآن كهدينه يقنه مثلا وحوق بضنا سمينا صلاة ما صلاة هو إيمان عملية صلاة هو قفك بني آدم كوا أقبلي إلهي سبحانه وتعالى وامرتي سينو فليا بني آدم كا ما يشكوه سر يساد إلى لسه صبحي

ninka sidaa yeelay ee halkuu abaha saar ama cagaha dhigayy cagtiisa halkuu dhigayay aqbalay inuu fooda dhigo macnaha ka dambeya waxa wya ninkani wuxuu abalay totaly inuu isdhiibo watotal mission qofkani waa weyaan wuxuu aqbalay inuu ilahai subaana watacaala servant unoqdo cabdu min cabid ilahi inuu soo baxo haddaad macnaha fahamto o ad sidaa u garato وصلاة مركة تكون سيادة يهدينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إلى أهيو جدك التوصن وحنوني جدك النبي يدو مرين نمره وأدلى هذا هي غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى هو جدك النصارى يا يهودي مرتاح نمرين نادلى هذا هي وهذا نمرك هذا بده وبحضه لقاك كري ويا جدك يهودي النصارى ينرعنك ور هذا يمكن هالك نمرك التاجنيد

ولذلك إلهي قرانك كوحو المامية إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر بأي لهيدي صلاة فحشية فحشة يا منكر كيداتك كالريبتا حماها إيا الزنادة إيا وحن بأي ريبتا وإيا قفك صلاة دا سيدة تنو فهمي إفودة دولك كوهيا possible ماها مركة أو بحو إنو هدنا حقا كلك هو طريقي يا يعني أما صلاة دا فهمين مفهمين صلاة دا مركة صلاة دي أهين صلاة خلل وكتشرة

training nafta s ka waran haddaad sooman taho adigaba dadka lagaaga taag waayo waanad sooman tahay kan dagaalamayae dadka dilayae weerarka wadeecaynkanina uu adiga yahay de macnaheedu waxa weyan soontaynan fahmin rabbi subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa zakko qur-aanku zako tilmaamaya zakada waxaa la yidhaa laga qaado waayo tahiir bay samaynaysaa قفك بخلقة حاسد مدى أضيق نفسه وحنو دم بك طهيره للي هذا بحيم ويدوم حيس بدل يلا جابوا في جون يعني شو عايشة على طالع وحوي يعني اسلامك وحق قرانك قرآن كوا حقيقة نبأه رب السماوات بان سودة جي. العليم الخبير نلاش شو دن waxa kuu cuntama yaqaaniiyo waxaan kuu cuntamin alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir ilaah kugun og baa kuu soo dejiyay inuu kitaabkani ku hago waxaanu kuu ballan qaaday marka aad raacda inaad waxan hesho ciddii raacday way heshay casiiz sharaflana way noqotay dad dunida ka taliya oo madax ka ah taarikhda waxay qortaan tusaale kaasiiyo

dabeetana hishaami haalith boqorkii laodhan jiray ee muslimiinta oo aan weliba khilaafadii weyneyd ee dowladnimada islaamiga ahayn waa umowyiinta intii yarayda ka hadhay ee andalus iyo intaa goosatay ayuu waraaq usoo qoray waraaqda wuxuu codsanayaa waxaan soo dirayaa buu idhi koox ay hogaaminayso inanaan adeer rubaw aho walaalkay dhalay waxa aan rabaa buu leeyey بلد كيجا كي أفرتي سد علبة جهلي أقون ضرر هاي صح إن كنا علمك كدركتين وحان كو صدر يا أبو قروب جروب كاسي إن أنت أنا ذاك واهي هجامين يسو سكولر شبينا تسيسه وإنجليز كو سكولر شبرية يا وكبرية عالم الإسلامي ما تغنى وراغ ضو حكو صحيحي وحكو صحيحي من خادمكم المطيع شورتش الثاني إلى خليفة المسلمين هشام الثالث وعقوس هقري your obedient servant George the second وحنا كوس عطام حي from that man بيكتمي George كي لا بعد أدون كاجي كويلة ييها أيها صغرى وراغدا وحنا كوس عطا خليفة المسلمين توتاليسه maxaa cizadan kan siiyey kana dullinnimadan siiyy uwan ilaambay dhabaynn muslimiintu markay ka tageen wixii rabbi siiyey iyo imaankii la rabay inay tabaaan iyo diintay rabeen inay qaataan ducafay noqdeen wax walba inagaa barina maanta qaxoontigeennibaa meel la dhiga lala ertmiyo iyo dowladnimoiy waa maaha briskeenu barina wax kastaba bale waxaynu u aragnaa xata itu dhaayn u iadiynu dhaco ah ninka cad inuu wax walba isagu ma ninkan cirka gaaay ayax udiray baan dhulka socon arana waanuaadn wa walba inan ku liidano hadaynu rabno inaynu dibu noolaano d inanu amano بندم كوي سويتش بولي يهدي الله شيدو وحول بقبطه بندم ادم سويتش كان ايماني قا هدي الله شيدو او سيدي للربي اشد مو وحكاست سغا سماي سنكرا سغا وح برانكرا سغا وح ما مولانكرا سغا هروس لكن عالم الاسلام وحن لا نهي ضعف في الايمان بكثره ومد قال ما هي دين ملي هي وقال ضدك مسلمين تيدين مليه ومسلمين لكن مسلمين وكل عيم حي ضعف إيماني ومسلمين إيمان كود ناقصي ومسلمين إن قنك رويدي وحياء الرومي سنائين حد كي لو باهنا إن إيمان كو قاره وقار كرواي ولذلك أيها الأخوة درسي كانوا قمدا له inaan ku wiirsado dadka muslimiinta ee maanta dunida ku nool ama taarikh tagtay iyo fahankeed inaan idin sheego sidan baad la ahaan jiray sidan baa laahaan jiray soomaalida maah maahaheeda maxaa ka mid ah aabbahay baa geel lahaan jiray anaa dameer labaa dhaanta bay dhahdaan soomaalidu yacnii muslimiintaas sidan ahaan jiray waxba tari mayso laakiin waxaaan taarikhda u tilmaamaya waxa weeyaan Uh, obam maay k heeg niki dogornr-yesk ayuu ka dhigtay hlha waaayesekw waxaan amayn karno waa waxay muslimku sameyeen bini aadam caadi inalmidi bale waxaan odhan karaa saxaabada cahdigoodii haddaad egto waxaa ka xoola badnaa dadka imka aynu han waa axoontiya eyaa ku rurino intay hateenmaytaaidy soo mareen wati ami nabi maxamed baa goor duhura gurigiisi kasoo baxay alah salaa wasalaam isagoo dabada maraya ayuu abibkr isku soo baxeen bbaa l rasuulkiisiiab buu nabiguku i maa waktigaan gurigaa kasoo saaray ilah rasuulkiisii g iga soo aaay bamed w ga sooabgi laahasoo diyimin ninkii ugu imaanyab iyagoo socdaa cumar ku soo baxay cumar bay idhaadeen war waktigan maxaa gurigaagi kaa soo saaray wallahi gaajaa iga soo saartay buu yuhi gurigii ka warra ummadda saddexdii ninee ugu sarreeye gaaja isu keentay iyagoo dabadda maraya oo markii dambe saxaabi neef yar uuu qalo u cunno siiyey yani nebi maxamed dunidan wuxuu yimi isagooan dhaqaalo wadan

صلاة دين تلاشيجي ولا بدل كره لكن وينو أنو قشرة دتك وينو عقلية دي سويس بدشة إيمانك وينو قارة حتى كينو باهني إيمانك وينو قارة نبي محمد وحلي عليه الصلاة والسلام الإيمان بضع وستون شعبة أو بضع وسبعون شعبة إيمانك ودور يصدن دور يلحدنا ما دور يتضباطن قبل بوقي بسمه وحنا بقولي لا إله <سؤال> إلا الله بوصل رئيسه ده كلمة التوحيد ويدا الدين لو يدا وحبابا كذب بين وحوها سيسيب نبغي إمادة الأذى عن الطريق شتكه أول لجد هو أسك جي وحهم كورن ضتك أنت أسك جو جريا كسر سارن شتك كقبة يعني وحي نفهم كروين أضعف الإيمان كي وجوه سيئ نجرن كروين تيلا يدي إيمانك وجوه وحيدين ودوين كانوا نظيفة هذا هذه ودوين كانوا عكس هذا هذا معناه يدوح ويضعف الإيمان والحياء <سؤال> من الإيمان <سؤال> بنا بقول حشوت كل إيمان هدي دي هذه ومد حشون وإذا كور قف ولي بوح دعاء وح يعني علامات كنفاق هذه لا ينوار ككور نبقو عليه الصلاة والسلام وحط المامي منافق وقف أور كرك قاله تشرك مسلمة حلقة بين سلاد كلت كده ويلها شيء كشاعي وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كصالة يراون النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهِ إِلَّا قَلِيلًا إلهي هم قرآن كشغين وحكيت كنيان لكن صلاة معنى بضن بيت بيتو كنيان منافقه هذا قرن كريم يصدقه لكن واحد لا ينسيه أصطامه فعل كِيْسَ هذا ينقع رقنا له استدلاله وحكم مدى ابو قولي هدين لآمنة وحب

عكس جدي وعلامات كنفاقة أيها الأخوة عشر كنا مدرس كنا مركب وحقوق كوبي لا بقى ضب قرين نسل فهمنا إلهي بلن كيس يوحي ينوي بوهي ما هو الوداد وحنيدين أخرية وقرآن آيات قرآنه وظاهر قف ولو عامي فهمي كره ما هاي دعوا لما لو دور يفسر كده إن الذين آمنوا وعملوا صالحات قف باهن الله فسر بشره إلهي وحب الله قاعدة آيات كاسي نتيجة داسي إنه كرد على رسو إنه نتيجة على تاريخ ده بروف كري سبب وما باهنا ورب ضر إنه الله تاريخ دي بني آدم قصام مري أي الدليل أو تلمام تاريخ دي صحابة دي مسلمين تاها تها aewaa lengimabanueegnnawim oimaa wnuheeganadmayangaaoo wiina ma hano leha ka majmuuc baan imaankeenu gaadsiisnan halkii loo baahna raad saalixoo badan dadka waa ku jirta dad ilaahay ka baaya dad ilaahay ka cabsanaya auama waa milaakiin marka ka bulsho ahaan laynoo qybeyo ummad ahaan laynoo qmeyo أي أيين جارين ناقال إيمان كهل كي وحكة جوين أيه أدونك آخرة نقول بتيس الغصة صار نقول بوحي وعمل سماي ستار أما أدونك وهو حين وضع سماي صن هو أيه دولة نمدا يا مجا أيه وحن الرادين أنا وحن جوضة الحياة ما هو حقص وده ليه وحسن وحكو حني إيمان كي نسينه حوجنه إلهي وحن كبر يا سبحانه وتعالى كوي طريقة حق فهمه إجرته ارعى عين ونقي الله صلى اللهم على النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين